We can't do anything without, obviously, the most powerful watching over us and giving us his blessings. Now, there's nothing that we can do without him. And if we move towards working on something that doesn't have the right intentions, it will fall through the cracks simply because it doesn't have the right foundation. Now tonight, and today we want to start off on the right foundation. We want to lead off on the right foot and go into something that's prosperous for all of us. What we want to do is we want to bring Sh.Adam onto the stage. Most of you guys know Sh.Adam for the community outreach that he does. However, most of you guys don't know Sh.Adam for the man that he is. I know Sh.Adam for a long time, and I want to say he definitely helped mold my perspective on life and definitely gave me my core values. I want to say it's a God can attest to that. I can definitely attest to that. I guess growing up since childhood, I guess Sh.Adam's been on Izuxi since, don't quote me on this, I think since 2004 or so. And that's initially when we started. So many of us, he's definitely a role model for us. And he definitely gave us that, inspiration really to, achieve life goals, as well as, I would say, Dean as well too at the same time, and try to match those two together. And, he's definitely been a role model that we've looked up to, in this community. And I believe he's definitely brought out a lot of, I would say, her father, whatever, from within this community itself. And a lot of people always have the perception or whatever to, I guess, memorize the Quran or whatever, things like that. You have to buy a ticket, go overseas, so on and so forth. But, I like to say that's a myth, really. You know what I mean? Whatever you set your mind to do in life, you can definitely do it. So long as you have people in your circle that are optimistic, that's definitely the key. So, it's definitely a great guy within our community that we look up to, and every time we see him, we feel a positive vibe, I should say. And speaking of him, he definitely just walked into the room. So I'm going to go ahead and let the man take over, read his bio, and then after that, we're going to go ahead and have Sh.Adam come up here. Yeah. You can just feel his presence as soon as he walks into the room. Like, Sh.Adam is a man of very few words. He wouldn't say much about himself, but I want to definitely take the time for me and Sagab to say something about Sh.Adam. He's a man's man. Anytime I meet you, even if it's 5 minutes or a 20-minute conversation, you always leave me off with an incentive to learn on and grow on. And I personally want to thank you for that. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه
يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد waxaan u maleynayaa waxa luqadda loo baahan yahay hadii af Soomaali lagu hadlayo hadii Carabi lagu hadlayo iyo hadii English lagu hadlayo idinka ay sheegaysaan meeshii loo badan yahay baan u badnaanayaa insha Allah ta'ala marka haj ashiin wa yahay الحمد لله إلهي باب مهدس كالي سبحانه وتعالى نقدر قيد المسلمين نوسو دجي قرآن كريم نبي محمد عليه الصلاة والسلام عالم كوردان أسود رأي أسوغو عالم كوردان وانحريست يومارت كي هنونين لها يوكيد لقد ديسان لها عليه الصلاة والسلام ilaahay marka diintaas markuu soo dejiyay asaga ayaa abuuray insaanka insaanka wuxuu u abuuray ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ilaahay kaliya caabudo insaanka marka intaan asaga ba dunyada la keenin ba waxaa loo diyaariyay meeshu ku soo degi lahaa waxaa loo diyaariyay plan iswata oo asaga hadii ma aragtay adduunyada la keeno uu ka faa'iideysan karo marka wax walba adduunkan aad u jeedaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu u sameeyay insaankaas inuu adduunyada iyo aakhiraba ku aflaxo insaanka marka wuxuu u baahan yahay inuu nicmadaas ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu siiyay inuu ku mahadnaqo oo yiraahdo alxamdulillaah sababtoo ah ilaahay wuxuu leeyahay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu marka qofka insaanka samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa waxaan u abuuray adinka dartiina inaad ka faa'iidaysataan marka insaanka waxaa laga rabaa inuu noqdo mid mahadnaqo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo shayga keliya uu u sacyinayo inuu raalligeliyo marka hadafka qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu noqdo hadaf ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khidmeynayo markaad fikiraysid fikirkaadu waa inuu noqdaa ilaahay markaad hadlaysid hadalkaadu waa inuu noqdaa ilaahay wax allaale waxaad qabanaysid oo dhanna ilaahay waa inuu ku jiraa marka insaanka mushkiladiisa qur-aanka markuu sheegay hal mushkil uu ku soo aruuriyey mushkiladaas waa mushkilo oo aqoon darro waaye intaan hadda meesha fadhino
quraanka wuxuu ka hadlay kutubta kale uu ka duwan yahay qofka muslimka maanta quraanka haysta ma baahna tawraad inuu akhriyo ama injiil inuu akhriyo ama buugaag kale inuu akhriyo taas macnaheedu ma aha islaamka yaani qofka inuu xadaarooyinka iyo ma aragta dadka kale inuu ka faa'iideysto islaamka ka soo horjeeda ma aha laakiin warka wuxuu ku soo biyeeshay ma quraanka wuxuu ku tusayaa warintaad waqti badan iska dili lahayd waxaan kuu sheegayaa sida ugu fudud oo adduunyada aakhiraad ku libaaneysid marka waaya u jeceshahay inaad waqti badan dhumisid quraanka marka wuxuu ku leeyahay laba mas'alo waa inaad xoogga saartaa inaad nooshahay labadaas masaladood marnaba ha ilaawin waxaad adduunka u joogtid goolka hadafka adduunka aad ka leedahay waa inuu noqdaa ilaahay subxaana watacaala raallihiisa inaad isaga ku raalligelin lahayd inaad ku dadaashid mas'aladii labaad mas'alada la yidhaahdo waqtiga haddaad dib ugu noqotaan qur-aanka oo akhrisaan qur-aanka aad buu waqtiga uga hadlay waqtiga waa caamil ra'iisi oo ku tusaya ummadda waqtiga ku dadaasho ummadaha kale waa ka fiican tahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay laba masaladan waqtiga ah yaan lagu ciyaarin dadka muslimiinta maanta waa waqtiga aad bay ugu ciyaaraan qur-aanku wuxuu ku leeyahay waqtiga daqiiqadii ay macna daragu ugu dhaafin inta hadda saacado badan oo aan fadhinay wax badan baa lagu qabsan karay dadka marka caadooyinkan oo annaga aan caado ka dhiganay oo qofka haddii program meel lagu leeyahay dadka iska maqnaanayaan caado islaamina ma aha caado fiicanna ma aha waxaan u baahannahay laga bilaabo maanta in horta laga takhaluso arrintaas iyada 9 o'clock haddii la waa in la bilaabaa 10 haddii la yaan la sugin sababta haddii maanta aan sugno beritana aan sugno dad kalaa la sugay qur-aanku wuxuu leeyahay haddaa rabtaan wax qabataan caamil alwaqt waqtigu waa shay aada muhiim u ah marka qur-aanka wuxuu ka hadlayaa marka insaanka liibaantiisa adduunye iyo aakhira waxay ku jirtaa in calaaqada ilaahay iyo isaga u dhexeyso aada u xoojiyo cibaadada inuu ku dadaalo marka cibaadadu maxay tahay su-aalaha idin weydinaya maa hiya alcibaada cibaadadu inta badan annaga waxaan u haysanaa inay tahay keliya masaajidka iyo salaada iyo qur-aanka iyo xajka iyo waa cibaadada waaweyn waay cibaada aljawaarixa la yidhahda laakiin cibaadadu waa ka guda weyn tahay oo cibaadadu waxaa waaye calaaqada adiga iyo ilaahay u dhexeeya waa calaaqa adi shaqsi kuu ah waay adiga ilaahay bisa idinka dhexaysa laakiin nooc kale waxaa jira cibaadaha adiga iyo addoommada ilaahay calaaqada idin dhexayso adiga iyo ma aragtay environmentka aad ku nooshahay yacni calaaqada idin dhexayso adiga iyo waxaa marka calaaqooyinkan oo dhan oo laysugu keenay sida aad masaajidka iyo salaada iyo qur-aanka iyo xajka iyo zakada iyo dikriga iyo soomka aad ugu dadaashay taasna waa calaamo kale oo ka mid a tusaale yar baa idin siinaya maalinta qiyaamo nabiga caleyhi salatu wasalam wuxuu leeyahay qof baa xisaab miisaan ilaahay hortiisa lasoo istaajinaya waa la xisaabinaya qofkii markii lasoo istaajiya dad baa saf soo galaya saf dheer oo maxay safka usoo galayaan qofku wuxuu leeyahay qofkan waa ahlu salaad waa ahlu qur-aan waa ahlu saas dadku waxay leeyihiin hebel wuuna dulmiyay hebel lacagtuu naga dhacay hebel wuuna aflagaaday hebel waa saas hebel waa saas dadkaasoo dhan baa ajirkiisa qaadanaya marka qofkan haddaad u fiirisid macnaha siduu u fahmay cibaadada si saxa ma u fahmin cibaadadu waa in calaaqooyinkaasoo dhan oo isku xiran aad ku dadaashaa okay marka haddii ay sidaas tahay liibaantaada adduunyo iyo aakhira waxay ku jirtaa inaad diintaada baratid kow inaad ilaahay diinta waxay ku baraysaa marka ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waajibaadka adiga lagaa rabo wax badan hadda waxaan dhageysanayaa intaan meesha fadhiyey hadalka ay gabdhaha ka hadlayaan halkan oo ragga dumar ragga soomaaliyeed iyo dumarka iyo waxaan qofkii diin barto waxaan oo dhan wuxuu arkaa western time meel ilaahay uu western time macnaheeda kama wado dadaalkii la dadaalay waa western time taas ma ka wado dad muslimiina haddaan nahay meeshuu qur-aanka na dhigayba gabdhaha maanta waxay leeyihiin yaa waxaanaga noo dhiibta gabdhaha waa professional aniga macalin baanahay waa arkay gabdhaha waxay qaban karaan ragga badan ma qabtaan
maqaban karaan laakiin waxa idin sheegaya gabdhaha waxa ka hoos baxay mas'ala kaliya quraanka dad dib ugu noqotid xuquuqda dumarka quraanka markuu ka hadlayo markastaba ilaahay wuxuu leeyahay waa soo hadinteeda ragu xog bay wax ku qaataan laakiin dumarku waa masaakiin quraanka marka raga waxa lagu xakimay in la yiraahdo tilka xuduudullahi fala ta'taduha aniga masuul ka abuulay ilaahay ana xaqeeda dhowraya ana iska ilaalinaya adiga hadaad xog u sheegatid iyo awood ana ka awood badan taas baa marka taqwada la yiraahdo taqwada misaaidka kala kaliya ma aha marka mucaamaladaadu dhan waa inay taqwa ku saleysan tahay way waxa marka hadalkayga aan ku soo koobaya hadalkii nabiga kaleey salaatu wasalaam uu yiri ummada islaamka hadaan ilaahay aad buu noo sharfay laakiin sharaftaas anaga ma u jeedno illa dadka muslimiinta ay arkaan qiimaha quraanka uu leeyahay islaamka uu leeyahay waligood qiimo ma yeelanaya islaamnimadiina hadii oo dhaqankeeda laga tago war muslimow maxaad muslim ku tahay noqo adoon ilaahi subxaanahu wa ta'ala u hoggaansan adduunkan oo dhan ilaahi buu hoggaansan yahay waxa hoggaanka ka baxay oo madaxda waa insaanka kaliya waay insaankana ilaahi isagoo noo baahneen buu wuxuu kaleeyahay kaalay intay u socota waan ku jecelahay ii soo noqo ilaahi baa kule oo awood yacni waxba kaa rabin taas markan waxaa idin sheegayaa jaceylka ilaahay iyo idinka idin dhexe waa jaceyl ku salaysan ilaahay calaaqada ilaahay iyo idinka idin dhexeysa waa calaaqo ku salaysan maxaba jaceyl marka ilaahaygi saas noo jecel oo diinta qur-aanku kitaabkaas qur-aanka nagu sharfay oo islaamnimada nagu sharfay marka diintaas inaan baranno fahanno ku dhaqanno dadkana aan gaarsiino waa wax adduunka loo joogo waay intaas wixii dhaafsan waa waqti dhumis baa la yidhaahdaa qur-aanku wuxuu ku soo afjaray waxaas oo dhan insaanko dhan inay khasaaro ku sugan yihiin ilaa intii ilaahay rumaysay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam rasuushiisa oo dhan oo markaas kadib camal saalixa la yimaadeen camalku sidee buu saalix ku noqonayaa waa in laba shardi laga helaa waa in ilaahay dartii loo sameeya waa in sidii nebigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam haloo sameeyana loo sameeya sunnadiisa la qaata calayhi salaatu wasalaam labadaas haddii laga helo camalka saalix buu noqonayaa haddii labadaas mid kamida la waa in camalka yani wuxuu noqonaya camal baatil oo bidcaa marka aqoonta barashada diinta kuma xirna waqti masale yar baa idiin sheegayaa nin waxaa jira la yiraahdo alciz ibnu cabdisalaam waxaa loo yaqaanaa sultaanu lculamaa ciz ibnu cabdisalaam goormuu waxbarashada bilaabay markuu tacliinta u fariistay wuxuu konton iyo kow sano jiray wuxuuna ku dhintay 83 markuu dhintay cilmiga annaga waxaan u haysanaa wallaahi dugsi qur-aan haddii la aadayo caruurta qur-aankan geynaya qur-aanka caruurta kaliya ma loo soo dejinin qur-aanka waxaa loo soo dejiyay caalamka o dhan hooyooyinka u baahan aabbayaasha u baahan communitiga u baahan adduunka o dhan baa u baahan naxariistaas nebigu marka isagoo dacwoonaya ayadahan idiin akhriyay wuxuu leeyay ilaahay dadkii qur-aankii bay ka hijroodeen qur-aankii cid rabta inay barato ma jirto barashadu akhriska kaliya maaha barashadu waa inaad akhrisaa waa inaad fahantaa waa inaad ku dhaqantaa waa inaad dadka usii gudbisaa taasaa barasho ah intaasoo shay qofkii isku darsado wuxuu noqonayaa qofka ugu fiican hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa aragti cusub inaan dib u fikirno waqtigu wuu dhow yahay aakhirada aad bay u dhowdahay annagaa u malaynaya inaan wax badan noolaan doono laakiin any time waxaa laga yaabaa hadal kulanka inuu noqdo kan ugu dambeeyo midkeenna halkan inuuba ka bixin baaba laga yaabaa marka geeridu aad bay u dhowdahay xisaabaadkeenna aan dib ugu noqono qaladaadkeenna aan saxno aan marka diinteenni si cizo leh aan ugu soo noqono sharaf iyo wanaag oo dhan waxay ku jirtaa liibaanta adduun iyo aakhiro in cilmiga sida qur-aanka uu yiri haloo barto loo barto cilmiga aan sheegay marka waa cilmigii adduunyada iyo cilmiga aakhira labadaba qur-aanka saasuu leeyahay qur-aanka ma dhihin kaliya cilmiga adduunyada kaliya u go ama cilmi aakhira kaliya u go laakiin qur-aanka wuxuu yiri saa dadko dhan u horumartid labadaba isku qaado cilmigaana dunyada waxyaabahan saxda ahena ka saar waxyaabaha saxda qur-aankiiba asal u ah ku saleey saas ku dhaqan haddaad sidaas samayso waxaad noqonaysaa qofkii adduunka hogaamin lahaa intaas haddii ay naga maqan tahay oo maanta aan leenahayba wallaahi annaga rag haddaana xuquuqdeen ma lehin dumarkanama maqlayaan ragga haddaan dumarkana annaga xuquuqdeen waaba nalagu tuntay xuquuqdeen laakiin qur-aanku wuxuu leeyahay bal haddaad dib u noqotaan fiiriya ilaahay wuxuu leeyay waxaa idin siiyey
quraankaas marka waqti discussion ama la murmo dood yaani waxa xaqiiqo xaqad ilaahay baa ku sugay qof kasta meeshu uu istaahilay ilaahay baa dhigay meel ka si fiican marka diinteena aan dib ugu noqono alxamdulillahi rabbil alamin hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin.